kulanti wanaagsan daawada yaal waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dulmiyadeedda caalamka dhan qodobada aad ku maldootaan wararkeena daawada yaal waxa ugu dooranaysa markaan ugu baasaboorka Soomaaliya oo dalalkii ugu badnaa aqoonsadeen iyo kuwa kale oo qaaradda Ameerika ku yaala oo ofis la'aan ka dhigay garoonka ayaad ka qaadan doontaa markaad sideeto baasaboorka Soomaaliga oo kuwa dalalkaasi dilkii Ayman al-Sawahiri ee Mareykanka iyo wajiga cusub ee u jihaysay ururka Al-Qaacida mustaqbalkiisa iyo jiritaankiisa sideese u dhacay iyo sababulay dilkaasi sideese loo dilay Kenya oo $2 million oo cash ka faa'iiday 4 maalmood ilaa 2 maalmood gudahood maandooriyaha qaadka ee ay geysay Soomaaliya iyo dadkii diidi jiray ee Soomaalida ahaa oo haatan iyaga yaaban isla markaana ka qeylinaya warbaahinta kala duwan lana yaabay lacagta faraha badan ee laga soo xareeyay shiinaha oo rasaas nool hub culus iyo gantaalo ku tijaabiyay duleedka Taiwan iyo ciidamadiisa soo buuxdhaafiyay gacanka xilli Nancy Pelosi afayeenka Kongareska Mareykanku ay uga digayaan in ay booqato isla markaana ay dhibaato weyn kala kulmi doonto militariga dalkaasi oo digniintii ugu darnayd soo saaray Mareykanka oo isaguna ka digay in haddii la hareereeyo ama la handeedo sarkaalka labaad ee ugu sarreeya dalka Mareykanka inay taasi ka dhigan tahay dagaal lagu baaqay qodobada kale daawada ay ku maqan doontaan wararka caalamka ah ee caalamka waxaa ka mid ah Iran oo iyaduna sheegtay kuna dhawaaqday inay maalmo gudahood ay ku sameysan karto hubka nukliyeerka wax gumaada haddii ay doonayso Mareykanka af labadii ayuu arintaas ka yeelay go'aan culusna uu ku dhawaaqay Yurub oo gabi ahaan baqarka u saaran in laga jaro gaaska wax lagu kariyo iyo kan kale iyo halista ugu xumeed oo qarka u soo saaran gunta dhuuqsa ayay isku dalbanayaan markaana wax isku gubaabinayaan inay adkaystaan Ra'iisul Wasaaraha Japan oo sheegay in Russia ay dagaal nukliyeerada dunida ka ridayso iyo digniin ba'an oo ka soo baxday shirka ka soconaya magaalada New York ee looga hadlay hubka nukliyeerka iyo waxyeeladiisa maxaa ka soo jijiray maxaa ka soo naasacday qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca dulmiyadeedda caalamka dhan ee gaanka gan dabcan waa 2 bishii Agoosto waa 2022 sanadku waa maalmada washina qiimaha lisaalisa shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo waliba caalamka ka faa'iidayso adeegyada Amal Group barnaamijkani behind the scene oo isaguna warar iyo xoga badan oo luqadda qalaada ku baxa isla markaana mar walba dalkeena hooyo iyo wararkiisa wanaagsan aanu kaga hadalno sidoo kalena aynu sheegno inaynu warbaahin af qalaad ku hadlayso Soomaaliyeed ay jirto aanu kula hadalno dunida ayaa daawad doontaan anoo rajaynaya barnaamijkaas mar walba inaad faafisaan waa barnaamij soo jiitay dalal badan oo dunida ku yaala kadib baaritaano iyo warar aynu sameynay waddankeena lagu sabcad dilay kadib markeenu kaga daba tagnay warbixinta been abuurka ah ee ciidamadeena qalabka sida laga sameeyay ilaa ay dalal iyo wasiirro iyo madax kale oo dunida ka mid ah isla wadaageen isla markaana ay noqdeen dabcan barnaamij soo jiita samcada dadka Soomaaliyeed iyo warbaahinta iyo dalkeena lagu difaaco gaar ahaan marka hay'adaha waaweyn ee dalkeena laga sameeyo dacayad mar walba waxaad ogaataa dalkeena iyo way kala duwan yihiin dawladda markaasi jirta dalku mar walba waa dhalka dabaasha qiimaha la wararka waxa la dhacay dalka caalamka dhan ku bilaabay salka qoraysiya iyadoo Soomaaliya ay kuftay laakiinse ay sanbaabiin oo sida dad badan ay doonayeen sanbaabiin dalkuna maalin walba waxa ka xumaanaya maalin walba waxa hoggaagaya saasuna waa iska caadi ah ayaa baasaboorka Soomaaliyeed waxa uu soo cishanayaa sumcadiisi dalal waaweyn ayuuna ka horumaray sida dalalka ay ka mid tahay Pakistan, Iraq, Suuriya, Afghanistan ayuu ka hormaray sida ay ku soo warramayso hay'adda Passport Index iyadoo qiimeysa habka baasaboorada adduunka u kala qiimeeya qaayawayn yihiin kolka ay timaado dunida si lagu marmarayo wadamo dhowra oo dunida ku yaala ayaa haatan baasaboorka Soomaaliga aqoonsaday iyadoo oo markay ugu horeysay passport index ay tusaale soo qaadatay in sanadkii 2018kii bishii July ay aqoonsatay dowladda Norway iyo safaaradda Norway waagaasi ay soo qortay 17kii bishii July in ay 2018 ay aqoonsan doonto baasaboorka waxaana la sheegay in safaaradda Norway markay xilligaas ku dhawaaqday arintaasi ay kasabtay in dad badan ay tagaan arintaasi qoraalkii maalintaas lagu soo qoray ayay sheegay in ay wada shaqeyn ay la yeesheen mas-uuliyiin ka socda Norway iyo Soomaaliya Norway waxay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliyeed ayaa la yiri waxaana ku jira baasaboorka dunyasiga kan shaqaalaha dawladda iyo baasaboorka muwaadinka caadiga ah iyadoo dalka ugu weyna Yurub ee arintaas aqbala dalalka Yurub iyo dalal kale oo badan wali waxay u muuqdaan inaysan baasaboorka Soomaaliga wada ogolaanin laakiin dhowr dal oo kale ayaa ogolaaday Sweden ayaa ogolaatay baasaboorka dunyasiga iyaduna iyadoo sheegtay in baasaboor kasta oo la sameeyay sanadkii 2014kii wixii ka dambeeyay la sii doono dalku galka sanadkii 2020kii ayaa Sweden saasi ku dhawaaqday hase yeeshee dalal dhowr ah oo kale oo ku yaala qaarada Amerika ayaa ogolaaday dalalka qaarada Amerika ku yaala ayaa ogolaaday baasaboorka Soomaaliga oo garoonka diyaaradaha kaliya inaad tigir soo goosato intaad u baahan tahay dadna iska xadinaysa waxa ka mid ah dalalka Peruvia dalka Dominican Republic Haiti
يدلك سان فينسنت عند غرانديس وحا كلو جيره دلال كلي او يغونا شغي ان اي سي وين قابل دونا باسبور كا سومالي او قاركودي قارد افريكا كو ياله سدا دلالكا كلبيد كا قارد كو ياله دلالكا غامبيا بينين كوك ايلاندز اي اسونا كميدا او جزيرده او دل سميستاي كاسو كو ياله بدوينتا باسيفيكا وحانا او خيرير سياسادات يي ودي ودا شقين لا ليه دلكا نيوزيلاند اسونا باسيفيكا كو ياله دلكا مريشيا ايان ابيد اسو جوجين ان باسبور كا سومالي قال لو توغو يدو سومالي اي ابال غارا كولد هي سدو كلا دلكا ميكرونيسيا اسونا ودن جزيرده او راي oo ka tirsan qaarada Oceania ee dhaca dhinaca galbeed ee badweynta Pacific ayaa sheegay calanka dalkaasi loo yaqaan markaasi Micronesia waa sida calanka Soomaaliya kale isla markaana wuxuu in yar kaga duwan yahay calankeena isagoo haysta 4 xidigood oo cadaan ah oo qarkood markaasi shan geesoodna wada ah halka dalka New oo asaguna ah wadan jasiirada oo asaguna ku yaala dhinaca koonfurta badweynta Pacific gaayadona ay sheegtay in Soomaaliya passport-keeda ay aqoonsatay dalal kale ayaa waxaa la sheegay inay ka dhigantay in passport-ka Soomaaliya uu kor u kacay ismaad ahaan dawladda Soomaaliya ayaa bariyay gudoomiyay waxa ay diyaarinaysay qorshayaal waaweyn iyadoo oo la sheegay in dalka dhismihiisa uu muuqdo mid si markaasi badanaya wararka waxa la dhacay dowladda waxaana qiimaha la tarbiyalka wararka Afrika muqaddasna ee dhinaca diblomaasiyadda iyo xogaha waaweyn ay ino imaadaan ee haatanna aynu fiirino dabcan wararka kale iyo xogaha dhinaca dalka Pakistanna diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee helicopter oo isaran yihiin saraakiil sarsare oo duuriyay inay indheeyaan dhulka daadadku ka bilowdeen ama daadadka faraha badan ee khasaaraha geystay ka dhaceen dalkaasi ayaa la laayay sida ay sheegaysaa waaxda dhinaca maamulka hawada waxaa bilowday baaritaan lagu raadinayo diyaarad ay saarayeen lix sarkaal oo iyagu doonayay inay kormeer ku sameeyaan dhulka dhibaatada xoogan ee ka dhacday ee daadadkii ugu dambeeyay dalka Pakistan iyo dalalka kale ee bariga dhexe koonfurta Aasiya intaba ka dhacay maalmihii ugu dambeeyay arda ayaa la sheegay in raadarka ay ka dhuntay kadib markii ay kacday iyadoo gorsi horeysay Israakiishu ay sheegeen inay doonayaan inay baaritaan sameeyaan mid ka mid ah Israakiisha dhinaca gurmadka degdeg ah iyo kuwa isku dubaridka iyo taliyihii ciidamada aagaasi ayaa ka mid ah Israakiisha lagu leeyahay waxaan rumaysan yahay inay diyaaradu burburtay markaan ay ku burtay meel cimiladu ay aad u adkayd diyaaradda nooca qumaatiga oo kacay military ayaa markaasii shaqo ku jirtay sida loo sheegay iyadoo la doonayay inay kor ka sawiraan markaan ay ka eegan oo Israakiisha sarsare doonayeen inay hawlgallada isku xirka dhinaca samanta bixinta iyo dhulka daadadku ay ka dhaceen gobolka Balochistan ay hubiyaan dalka Pakistan ayaa wuxuu ka mid yahay dalal tarpeel oo bariyihii ugu dambeeyay oo dhan ay ka dhacayeen ama ay ka jireen dhibaatooyin dhinaca daadadka roobka iyo waliba kuwa kale dalal badan oo caalamka ka mid ah ayaa roob ka da'ay waxay keeneen in ay markaas dad badan ay dhintaan kuwa kalena ay dhaawacmaan iyadoo hanti aad badan ay ku burburtay dalka Mareykanka ayaa ka mid ah gobolada ay dhibaatadu ka dhacday gobolka Kentucky ayaa la sheegay in 35 qof ay dhimashadu maraso kadib markii daadad iyo waliba roobab xoogan halkaas ka da'ay ay dhaliyeen khasaare aad u weyn gorsi horeysay ayaa gobolka waxa ka bilaabatay samata bixin iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka amar ku bixiyay in waaxda dhinaca federaal ee ka loo yaqaan ama qaybta gargaarka ee u qaabilsan federaalka ay bilaabaan hawlgallo ay ku caawinayaan ama ku soo tabixinayaan dadkaasi halka aad kala socotaan wararka waxaa la dhacay dowladda Washington qiimaha la fariiqay moqodna wararkeena waxaa la dhacay dowladda qodobka ugu dambeeya qaybtan kaga tagay gudoomiyaha hore ee xisbiga aqlabiyadda badan Aadan Barhadu Caale ayaa waxa uu sheegay in xisbiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya William Ruto uu noqon doono xisbiga u daneeyo doona dadka Soomaaliyeed isagoo sheegay inuu isagu dadka Soomaaliyeed halkaas ugu jiro sida daraadeedna uu noqon doono ayuu yiri inuu si xoogan uga shaqeeyo arrimaha danaha dadka muslimiinta guud ahaan iyo kuwa Soomaalida bisad ducaale uu lahaday BBC da ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu ka shaqeeyo danaha dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale inuu xoojiyo wuxuu ugu yeeray markaasii rabitaanka shacabka Soomaaliyeed isagoo sheegay in xisbi isagu ku jiro cidna saacadka socon karin bisad ducaale ayaa maalmihii ugu dambeeyay wuxuu isagii ragay ka mid yihiin ay olole xoogan ugu jireen sidii dib loo dooro lahaa dabcan maadaama madaxweynuhu ku xigeenaha dib loogu dooro lahaa Mr William Ruto iyadoo ay si ba'an isaga hor imaanayaan isla markaana marka tamaysa ay sii kula fogaanayaan ninka uu ku soo dhisay madaxweynihii isaga uu ku xigeenka uu ahaa ee Mr Kenyatta doorashada dalkaasi bisha 9 ka dhici doonta ayaa waxay noqon doontaa mid ay dadka Soomaaliyeed si weyn uga qayb qaataan inkastoo la sheegay in codka Soomaaliyeed uu kala qaybsan yahay haddana Raila Amolo Odinga ayaa laga digayaa in uu dhibaatooyin badan dhinaca Soomaalida uu soo wado ka mid tahay inuu dhinacyada Soomaaliyeed isku dhufto iyo inuu sheego in dhow jir dadku xansaday in uu doonayo in Soomaaliya la kala gooyo si ay Kenya ugu fududaato inay gacanta ku dhigto gobol ka mid ah goboladaasi waxaana la sheegay in qorshihiisaasi uu qayb ka yahay mid gaamray oo ay aaminsanaa ilaa iyo xukuumaddii aabihii ku xigeenka ka ahaa xilligii gumaystaha iyo mataalatiga dhinaca gumaystaha oo wari raad weyn ku leh qaybta labaad oo warka waxaa la dhacay dowladda Soomaaliya.